انت وعمل انت وتسوين بعدا قلبي جاي جا او يا يو عنكو تابين بعدا لا بعدي دا والد باي يرسي دي جوسة مع الماما او يا دي او يا قالي او عن على وين ايجا بيري انيغو انا انشيرين يا دا يسو حمبارتي ايدا دا شيء بعدا مناسبة اي كو قنين جمينيين اردي دميستي وحبرشة دا دوكسيغا هويغا حمر تبالها qaybta quraanka kariimka ayaa lagu qabtay deegaanka Garisbaaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin, arday, macallimiin iyo maamulka sare ee dugsiga Hoyga Xamar, Farax Ciise Tabeelaha. Ugu horeen waxa ka hadlay maamulaha Hoyga Xamar Tabeelaha, Maxamed Axmed Geese iyo ku xigeenkiisa, Ustaad Cabdirashiid. Waxa idinku khair badan midka quraanka barta iyo midka bara marka adduunyada dhanba waxa ku jirta quraanka kariimka barashadiisa kalaamullaahi azza wa jalla rabbul caalamiin saadaraadeeda macallinkii uu istaagay inuu uba diyaar ee aha qalbigiisa sidxaanshadoo kale u cad inuu ku tarbiyeeyo baro quraanka kariimka uu yaraan ku qaadan kartaa ilaa ayo saddex sano laba sano iyo bar saddex sano intaas inuu macallinka haya quraanka bara macallimiintaas ama mahad iska leh waxa kale intoo maratay munaasabadan maanta kala yahay gabadheena saaro quraankaas ee dhammaysay ilaahay subxana wa tacala ha ku anfaco ilaahay subxana wa tacala ha uga dhigo midkii adduunyii aakhirima ee ku intifaacda ilaahay subxana wa tacala waxaa ugu maryaa inuu ilaahay ka dhigo baariyad waalidkeeda iyo maratay intaba ilaahay inuu maratay u duceyso quraanka kariimka ah oo waxyaabaha ugu wanaagsan waxyaabaha ugu fadliga badan ee Alla subxaanahu wa tacaala nagu waajibeelay inaan barano ee waajib nagu tahay qur-aanka kariimka ah kalaamullah waaye haddaan islaam nahay annaga waxaa waajib nagu ah marka koowaad qur-aanka kariimka ah inaan barano ardayga waa inuu qalinjibiyaa mar koowaad mar labaad mar saddexaad siduu u xifdiyo qur-aanka kariimka ah ardaygii xifdiya qur-aanka kariimka ah waa lama huraan waxyaabaha ka soo horoodhan ee dunida yaalla macallin ay u fududaanayaan awalan ardaygii qur-aanka kariimka yaqaano wax walbaba ee la barto ee dunida korkeeda macallin alla subxaanahu watacaala wuu fududaynayaa ardayda ayaa soo bandhigay bandhig cajiib ah oo ka tarjumaya waxbarashada wanaagsan oo ay ku qaateen dugsiga macallinka sida gaarka ah u qaabilsanaa qaybta ardayda qur-aanka dhammaysatay macallin Cali Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa gabadheyda ah Saare Maxamed Maxamuud oo dhammaysay qur-aanka kariimka iyadoo wax la dhammeeyay ugu fadlibadan tahay oo ama la bartay qur-aanka kariimka haddana gabadha dadaal badan iyo juhdi badan ay bixisay awgeed ayaa maanta ay ku muteysatay munaasabadan in isugu imaado oo qurux badan marka waad ku mahadsan tihiin gabadha qur-aanka waa dhammaysay la dhihin oo waa dhammay kala wax ma tarayso waxaa la rabaa celcelin xifdin waalidiinta inay garab istaagaan ilmaha xaafadda markii goobtii waxbarasho laga diro waxaa loo baahanyahay inay ardayda xaafadda casharka diyaari beri imisa ayaa laga rabaa qur-aanka macallinka muxuu kuu diray maamulka muxuu kuu soo diray inaan la yidhaahdo marka gabadheyda juhdi badan ay bixisay waan u mahadnaqaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda kalena waxaan rajaynaa iyagana ina mid alla mid aan maanta oo kale aan istaagi doono hadii ilaahay yiraahdo marka hadal badanna hadda maba aqaanbo marka waa maasan tihiin qaar ka mid ah macallimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay ayaa bogaadiyay ardayda qalin bedelatay aad ayaan u faraxsanahay iskuulkan markii dhismihiisa la bilaabay naagta fiirin jirtay aan ahay oo dhihi jirtay ciyaalkayga mar le haddaan keeni lahaa iskuulka maasha allah ilmaha ayay aan u ahayaa u bilaabay asaga taba cunug ay dhigtaan oo macalin xasan macalin uu yahay maasha allah waa iskuulka aan jecelnahay
marka maxaa la dhahay in ardayda dhigato hadana maasha Allah 200 ku dhawnaa marka hadii Alla idmo waxaan leeyahay waalidiinta ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka way inay wada xiriiraan markasta ayaa wanaagsan waayo aniga hadda iskuulka hadii jaraale intaan taga ama macallimiinta waa kaftagnaa waa ciyaarnaa meeshan waxaan dhahaa ardayda xataa waxaan dhahaa imtixaan aan ka qaadaa ardayda marka aad ayaan ugu faraxsanahay maanta qalinjibinta gabadhayda Sahro Maxamed aad ayaan ugu faraxsanahay faraxdayda lama soo koobi karo aad iyo aad wax la barta waxa ugu fiican qur-aanka ugu fiican sida la ogyahay maxaa yeelay qur-aanku waa dastuur ama sharci ama waa waxa ugu muhiimsan maxaa yeelay kalaamullaahi waaye subxaanahu watacaalaa ilaahay hadalkiisa waaye saa darteeda haddaad maanta barato waa ku aflaxaysaa qof aan qur-aanka baranna horumar kale ma gaari karo run ahaantii maxaa yeelay qur-aanku nebiga sallallahu calayhi wasallam waa ogtihiin meesha uu ka taagnaa waxaan u hambalyeynayaa gabdha habrarto ah saare maxamed maxamuud oo dhammaysa wax la barto waxa uu qeyrka badan oo ah qowlkeed waxaa leeyahay habrar hambalyo mar kale hambalyo qur-aankan halkaas hawa harin mar labaad dhammee aniga ardayga ii dhigtay meeshan 2011 ii dhammeeyey qur-aanka mar labaad hadina dhammeeyey mar saddexaad hataa haduu ii suurtagelay waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo marka soo dhawaada macallimiinta iyo maamulayaasha iyo ardayda waalidiinta adinka dhan hambalyo aan leeyahay marka labaad waxaan hadana hambalyo leeyahay gabadha habrarto ah habar hambalyo qur-aanka waa furihii adduunka iyo aakharada cunuga markii nagu tarbiyeeyo qur-aanka kariimka waxii macnaha culumtiisa waxbarashadeed oo dhan ayaas ilaahay u furfuraa aniga waxaa ka mid ahay ardaydii oo hoyga xamar lagu furay ilmahooda meesha lagu furay maasha allah waxbarashadeeda iyo nidaamka ee ku socotaba aadaa ula dhacnay waana u hambalyeynaynaa inay sidaas si ka wanaagsan ilmeheena noogu tarbiyeeyaan ugu dambeen waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay muteesteen ardayda iyo hadiyado zikriya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah